مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدان موسى بيه عبد اي حفيز كيس غسر مدحتوية الصومالي لان وحاوكوغا بلاي صفيركا ودن كا مصر افريا كينيا مدحوينها الصومالي لان يزفيركا مزاريدا وحايكا ودحالين سيدي لودر درقرين لها علاقات كودي حي ودن مدى الصومالي لان اي مصر اي سيدي لسكيكا شان لها ارمها دقالها وحبرشادا اي سيدو كلي وحيابها مهم كأوى لبدا ودن madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu soo jeediyay safiirka masaarida in jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka taageeraan arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee uu qaranka Soomaaliland uga baahdo markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxa warbaahinta uga warhamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire waxana uu sharaxay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliland iyo safiirka Masar u fadhiya waddanka Kenya magaalada madaxdiisa Nairobi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo ka hadlaya arintaasii ayaa waxa uu yiri in warun saaka waxa soo ziyaartay madaxweynaha safiirka masaarida iyo kuxigeenkiisii ayaa soo ziyaartay waxay ka wada hadleen arrimo badan bay ka wada hadleen oo labada dalba u dana oo ay ka mid yihiin xiriir dhaqaale tababaro maxaan ilaahday waxbarasho maxaan ilaahday siyaasad wadciga geeska sida uu yahay marka runtii waxyaabo fara badan oo labada dhinacba maxaan ilaahday faa'iido u leh ayaa laga wada hadlay si fiican waa la iswaaf gartay safiir fadhigiisu waa Nairobi markii ugu horreysay inuu yimaadina maaha haruba runtii wuu inoogu yimi saad la socoto laba saddex jeer baynu tagnay Masar anigu waxaan tegay sanadkii 2016 bishii Ox ayaan tegay halkaasoo runtii si aad iyo aad u wanaagsan laygu soo dhaweeyey wasiirro badan aan ku arkay xildhibaanana aan ku arkay ilaa iyo maxaa wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa ugu qaabilay marka waa xiriir soo jireen Harun Dixib baynu lahaan jiray taariikhiya oo fog kulankana wuxuu buu ahaa mid la xiriira kulamadii hore oo maxaa yiraahday saldhiggiisu yahay sidii wax loo wada qabsan lahaa labsii labada dal xuquuqda qabsan lahaayeen أحمد سكي داير حسن وربهين تقرن كالصومالي لان قدها قصر جمدعتو إذا الصومالي لان إيه هرقيسا